subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka subax ee raadiyaha mustaqbal qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ku kulmay New York iyo heshiis hordhac ah oo ay gaareen ciidamo si gaar ah u tababaran oo la wareegay amniga xarunta maamulka gobolka Banaadir Puntland iyo UNHCR oo kooda hadlay xaaladaha qaxootiga iyo barakacyaasha ku dhaqan deegaanada maamulkaasi maamulka Hirshabeelle iyo heedaha ajaanibta ah oo lagu eedeeyay inay boob ka wadaan dhulkii warshadihii Isnaaye ee gobolka Shabeellaha dhexe ganacsada shidaalka Soomaaliland oo dacwad u gudbiyay gudiga joogtada golaha wakiilada ee maamulkaasi wararka dibadana waxaa ka mid ah xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanka oo bilaabay xilka xayuubin rasmi ah oo la xiriirta madaxweynaha dalkaasi Donald Trump Master Hoxide maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta waran loo soo diri karaa oo sidee u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya lix hal hadii aad degaysanaysana garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka waas waxa arbaca taariikhdu ay ku beegantahay 25ka bisha September sanad 2019 dhigaysiyal ku soo dhawaada warkaad maqasheen oo dhameystiran madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku kulmay New York iyagoo heshiis dhacayna gaaray labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xiriirka u dhaxeeya oo sii xumaanaya iyo sidii loo sii adkeen lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya Aadan Ibrahim Farax Shawqi ayaa warkan soo koobaya wadahadallo saddex geesood ah oo ay magaalada New York ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya, Kenya iyo Masar ayaa waxaa lagu wada hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya kulankan oo soo qabanqaabiyay gudoomiyaha midowga Afrika ahna madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fataax Al-Sisi ayaa la isku raaceen xiriirka ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii February ee sanadkan lana qaado talaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka Madaxweynayaashu waxay ku heshiyeen in la sameeyo guddi isku dhaaf ah oo ka kooban labada dhinac kuwaas oo ka shaqeynaya kamera dhalinta isafgarad had waa kamera dhalinta isafgaradka haatan la gaaray waxa kale oo xusid mudan in dawladda Soomaaliya ay ku adkaysatay in kiiska badda go'aankiisa loo daayo maxkamadda cadaaladda adduunka taas oo la isku afgartay lafteeda madaxweynayaasha ayaa sidoo kale isla gartay in laga dhowrsado wax walba oo keeni kara in ay sii kala fogaadaan shucuubta gobolka dadaalana la isugu geeyo sidii looga adkaan lahaa wax lagu yiraahdo argagixisada dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu mahadcelinaysaa jamhuuriyadda carbeed ee Masar madaxweynahooda Cabdi Fataax Al-Sisi doorka uu ka qaatay wada hadallada bilowga ah ee u fiican labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu dalka Mareykanka kula kulmay dhigiisa Turkiga Recep Tayyip Erdogan labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii loo sii horumarin lahaa waxana kulankooda u barbar socday shirka guud ee qaramada midoobay ee ka socda magaalada New York madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in kulankaasi ujeedadiisu ahayd xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo sii horumarin lahaa madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu ahaa isaga oo ra'iisul wasaare ka dalka Turkiga mas'uulkii ugu horeeyay aan Afrikaan ahayn ee imaada Soomaaliya 2019 xilligaas oo ay Soomaaliya ka jirtay macluul daran ciidamo si gaar ah u tababaran ayaa la wareegay amniga xarunta maamulka gobolka Banaadir ciidamadan waxaa lagu bedelay kuwii hore u joogay xarunta gobolka Banaadir oo ka tirsanaa booliska Soomaaliya Yaxiin Maxamuud Maxamed ayaa warkan dhameystiray waxa amniga xarunta gobolka Banaadir si rasmi ah u wareegay ciidamo cusub kuwaas oo bedelay ciidamadii hore ee ka tirsanaa booliska gobolka Banaadir sida ay sheegayaan wararka ciidamada cusub ee la wareegay amniga xarunta gobolka Banaadir ayaa ciidamada birmidka ee ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xanafaysima ay ka sameysteen goobii ay ku sugnayeen ciidamadii hore ee booliska ee xarunta wardiyeenayay ciidamada cusub ee la wareegay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa taliya loogu dhigay sargaal lagu magacaabo Cabdisalaam oo horey ammaanka xarunta gobolka Banaadir taliya ugu ahaa xilligii gudoomiyihii hore ee gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ciidamadii hore ee booliska oo hoostagayay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa ahaa ciidamadii hore lagu soo wareejiyay hay'adana uu sugidii sirdoonka qaranka nisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tan iyo markii uu xilka la wareegay waxa uu waday isbeddelo dhanka amniga iyo sidii mas'uuliyadda amniga gobolku la wareegi lahaa tallaabadan la qaaday ciidamada cusub lagu dhejiyay amaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa ku soo aaday iyadoo ay ku beegan tahay maanta 2 bil kadib qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee uu ku gariyooday Allaahu naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineeriiso
weli saaxiibyaal warkaas waxa raadiyaha mustaqbal iyo degsanaysan gordhow waxa niga doona faafayn dheerada ka soo baxay saqrax ee ka dhacay ee gordhow degmada hodan qaraxa iyo dadka wax ku noqday baa soo gudun doona barse markan maamulka Rishabeelle ee heedaha janibta ah ayaa lagu eedeeyay inay boob ka wadaan dhulkii warshadii Isnaay ee gobolka Shabeelaha dhexe odayaal ku kulmay Jawhar ayaa sheegay in dhul boobkan ay wadaan masuuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo hay'adda FAW Bishir Cabdullaahi Ismaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne odayaal kulan ku yeeshay magaalada Jawhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in hay'ado iyo masuuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay wadaan dhul boob hadii dad daryeelayaan dadka xaqa u leh dhulka laga bixinayo kanaalada ama iskaashatooyinka laga furaayo hamaal geliyaan hadii dulmi iyo isku dir ay wadin waxaan u sheegaynaa FAW EWFB anaga ilaa wala laxma aan diidi karto waxna maraayo maaha mana ogolnihi kama soo horjeedni hor u kaca dawladda Hirshabeelle amba dawladda dhexe horkaca way yaani korka keentay madiidagni laakiin dariiqeeda soo martay haday dariiqeeda soo marin anagana laga la tashanin anagana laga taxgelinin wax jiraaya maaha mana ogolaad doogni inay labada meel kali ka bixiso waa waagi xalibariye jawaabteeda waa la helaa waxaan idin cadeeynaa beerahaas talyaaniga marka uu yimid waana la ogyahay cid moog ma laha haddii la leeyahay ood soo qaadateen dadka Hirshabeelle joogo iyo hay'adaha dhul nin leh ma leh geelna ninkiisa iska leh waxaan maqleyna ma aha mana yeeli doogni mana yeelayni wax kasoo dhulka laga sameeyo in lagala tashayn oo la fuliyo khaali ka manihi waxaan arkay dhul dhac uma aragno maalgeli uma aragno waxaan arkay dhac maalgeli uma aragno sidoo kale waxay baaq u jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa adduunyada sida qaramanidooda igaad afrikaanka baarlamaanka dowladda Soomaaliya federaalka iyo wixiina maqlaayo ummadda ah oo Soomaali kale ee adduunka waxaan u sheegaynaa inaan dareemayn in la rabay lukalana suuriyo haddii aan tashaba arrintaas ka soo horjeednay raalli kamanihi in loo dhaar raalli kamanihi mana aqbalayni mana aqbali doono waxa alla waxay wada labadiisa gaar ah laga sameeyo iskaashato horumarin dowladda diidimayni diyaar u nahay laakiin orkaada ana ku dhaqaaya adna ma ogid cid qaadaysa ma ogid qaalmeyno di dadka dadac ay bartaan dibkooda ay leedahay waxay leeyihiin iyo waxay laheenbo waa isku dhaxdarsanayeen wixii adiga leedid inaad qaadatid wixii ummada kale ay leedahayna banaankaas ka dadna wax meesha ku jira waaye marka insha Allah taala wixii oo ilaahayeen dadka qaar kood waxay lahaayeen iyo waxay ayaga laheen isku dhaxdarsado haayaan taasto la qaada karana ma ahan waxaan ka wadaay dhulkan oo Isnaayada hadana waa la ogyahay ee dalkan hadii Ilaahay mahdi ina lees dhaco in lagu looma degano nin walba wax baa u leeyahay wixiis leeyahay in ma aragti laaga leexdo ee umada ina lees dhacane toon anaga qaada karna ama aan qaadinayna ma ahan ina dhaco ma qaadanayni mana qaada doogni dhul ninkiisa iska leh nin la qasbi kara ma laha indhaa fool ku yaalo haddaw ilaahay raali ka noqdo nin walbaba wixiisa asaa iska leh asaana u madax banaan in haddaw ilaahay ku roon yahay dictatoria la isku dhaco la isku handado midan yeelayna ma aha dad yeelana ma nihi mana yeeli doona haddaw allah abood la qadaro waxaan leenahay dhulkaas haddaw ilaahay raali ka noqdo soomaali weyn shan beelood ayaa wax ku qaybsatay beesha shanaadaan ka mid ahay dastuurka shan looda u dhiga mugaxeer aha loo kala faafiyene nuskiyan ahay Bashir Abdul Osman warbaahinta mustaqbal Beledweyne ganacsatada shidaalka ee Soomaaliland waxay daacwad u gudbiyeen gudiga joogtada golaha wakiilada ee maamulkaasi ganacsatadan waxay sheegeen inay ka cabanayaan lacago canshuur xadaaf ah oo ay sheegeen in lagu soo rogay sidoo kale waxay sheegeen in dakada barbara aysan shidaal kala soo deey karin arintaas oo ay ku sheegeen inay tahay mid culays ku keenaysa ganacsigooda haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsada shidaalka Soomaaliland urbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa kana ganacsada shidaalka bariyada dalka ka soo dega waxa cabashadaan ku muujinayna waxa weyn cashuur kordhin aan hore u jiri jirin imika muddo dhowr bilood aan haystay taasoo ay wasaaradda maaliyadda nagu kordhisay cashuurta barbara shidaalka aanu ka cashuurano waxa weeyaan 78 aniga halkan oo aniga gudoomiye ah gudida ee wada jir ee booydleeda waxaan halkan kala hadlayaa dhamaan cid ay qusayso oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee baarlamaanka
iyo cidii kale ay khusayso arintaas xagga wasaaradda maaliyadda. Arintaas waan ka cabaynaa waxa weeyaan anagoo ah booyadleydii shidaalka keenta kana keenta Jabuuti iyo meelaha kale meeqba meesha aanu ka helno waxaan nala ku soo rogay cashuur, cashuurtaasoo aan waafaqsanayn sharciga, oo cashuurta berberana waxaa laga qaadaa boqolkiiba 78 ayaa halkii tan laga qaadaa. Anagana waxaa la yidhi $140 bixiya, waxaan isleeyin $160 oo aan sharciga waafaqsanayn. Bulan iyo Yunis Yar ayaa ka wada hadlay xaaladaha qaxootiga iyo barakacyaasha ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Labadina waxay ku heshiiyeen wax u qabashiyaha dadka barakacyaasha iyo qaxootiga isugu jira ee ku sugan deegaanada maamulka. Yaxi Maxamuud Maxamed ayaa mar kale warkan dhameystiray. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo UNHCR. Waxaana wafdigan hoggaaminaya wakiilka UNHCR ee geeska Afrika, Ambassador Maxamed Cabdi Afey, oo uu helinaya madaxda cusub ee hay'adda UNHCR u qaabilsan Soomaaliya ama madaxa cusub ee hay'adda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, John Sifatone. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dabanacad ayaa waxa uu sheegay in kulankan labada dhinac waxyaabo badan ay kaga hadleen. Waxaa tilmaamay madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu wafdiga la wadaagay in Puntland ay martigelisay kumnaan qaxooti ah oo wadamo dhowr ah ay ka yimid barakacyaal gudaha ah. Waxaana madaxda hay'adda UNHCR uu ku booriyay inay sii laba jibaaraan dadaalada wax loogu qabanayo dadkaas. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaa maanta magaalada Garoow ee booqasho ku yimid Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo ah wakiilka hay'adda qaxootiga qaramada midoobay UNHCR u qaabilsan geeska Afrika iyo madaxa cusub ee hay'adda UNHCR Soomaaliya Johan. Safarkooda uu ku saabsanaa inay dowladda Puntland ay sarkaan oo ay ka wada hadlaan xaaladaha qaxootiga iyo barakacyaasha. Waftiga waxaan shir kula qaadanaa wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna waxaanu madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga wasiirka arrimaha gudaha aanu waftiga kula kulannay guriga madaxweyne ku-xigeenka, halkaasoo looga wada hadlay arrimaha qaxootiga Puntland ku sugan iyo barakacyaasha aadka u badan ee Soomaaliyeed oo ku sugan Puntland iyo xaaladooda iyo mustaqbalkooda iyo qulqulka tahriibayaasha, khaasatan kuwa ka imaanaya dhanka Ethiopia oo runtii aad iyo aad Puntland ugu soo badanaya muddadan dambe, muddo dheer ku socday, khaasatan magaalada Boosaaso oo hadda aad u buux dhaaftay. Arrimahaas ayaan ka wada hadalay iyo qorshayaasha dowladda Puntland ee ku aadan xakamaynta iyo xal u helista qulqulka barakacyaasha, isla mar ahaantaasina in xal waara loo helo dadka barakacyaasha iyo maaraynta qaxootiga ku sugan Puntland iyo kuwa yimaadaba sida joogtada, khaasatan ka imaanaya dhanka Yemen. Shirkaasina wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo safgarad iyo sida UNHCR hadday tahay geeska Afrika oo Ambassador Maxamed Cabdi Afey iyo hadday tahay Soomaaliyaba loo wada shaqeynayo oo ay dowladda Puntland arrimahaas uga wada shaqeynayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waxaa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dabancad oo ka hadlayay kulanka UNHCR ee Puntland ee ku yeesheen magaalada Garoowe. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay sida wararka aynu ku helayna xaafadda Talaax degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxa, walwaal la ogeyn nooca qaraxa iyo waxa uu ahaa iyo cidda la eegtay, balse wixii wararo ku soo kordhay qaraxa saaxiibyaal wararkan ee barnaamijyadan dambe ee raadiyaha mustaqbal aynu ku soo qaadan doona. Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal. Dhegeysa wararkeena 7:00 subax waliba, 2:00 galab waliba, iyo 7:00 habeen waliba. Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo kaliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbalradio.net. haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia. Markana wararka dibadda hadii aynu eegno, xisbiga dimuqraadiga ayaa bilaabay xil ka xayoobin rasmi ah oo la xiriirta madaxweynaha maamulka dalkaasi Mareykanka ee Trump, taas oo ahba in uu ka codsaday Ukraine taageero siyaasadeed sida ay qoreen warbaahinta dalka Mareykanka. Go'aankan ayaa yimid ama ka yimid maxkamadda sare ee dimuqraadiga madaxda sare ee dimuqraadiga haweeney la yiraahdo Nancy Pelosi
ayaana waxa ay sheegtay waa in madaxweynuhu la kulmaa isla xisaabtan dab ah Mr. Trump ayaa iska fogaayay talaabada duqnimada ah isagoona dadaalada ugu yeeray kuwo qashina sida uu sheegay ma jirto madaxweyne Mareykanka waligiis xilka looga xayuubiyay xilka qaaday sida uu sheegay toddobaadkii la soo dhaafay urbixino ayaa sheegaya in saraakiisha sirdoonka Mareykanka ay ku dhaleeceen ba xukuumadda xiriir Mr. Trump uu la leeyahay hogamiyaha shaye kaas oo markii dambana la soo faafiyay ba inuu yahay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ninka la yiraahdo kooxaha waa kooxaha musuqa bara taas oo waxa ayna ku eedeeyay madaxweynaha arin muhiim ah sabarka ahantaana lagu kalsoonaan karo ayna ka timid ba kormeeraha guud ee sirdoonka waa hadalka la xiriira in madaxweynaha Mareykanka uu xiriir leeyahay dhigiisa dalkaasi Ukraine Trump waxa uu qiray in kala hadlayay kaliya Joe Biden oo ahba horjoogaha xisbiga dimuqraadiga si uu la kulmo sanad 2020 laakiin Mr. Trump waxa uu ku adkaysay inuu sanu u diideeyinba kaalmada uu u fidinayo Ukraine iyadoo rajadu tahay ba in wadanku uu ku furi doonaba baaritaan la xiriira ku xigeenkiisii hore iyo wiilkiisii Hunter Biden isagoo ku adkeynaya in uu kaliya doonayo Yurub inay sii xoojiso taageerada bariga Yurub Mr. Trump waxa uu sheegtay cadeyn la'aan in madaxweyne ku xigeenkii hore uu faragelin ku sameeyay in dacwad ogeyaal reer Ukraine ahaa si loo baaro wiilka Mr. Biden oo ahba iminka guddiga agaasimiyaasha shirkadda tamarta ee Ukraine gudahanna dhageysi wanaagsan warka subax raadiyaha mustaqbal ee Muqdisho tan iyo kulan dambe nabadgelyo